maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bishii koowaad, waxaan rabnaa inaan ka warbixinno dhacdadii xalay 6:00 maghribnimo ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ku saabsanayd qaraxa. Qaraxu wuxuu ka dhacay iskuulka Cumar Samantar, darbigiisu meeshu ka bilowdo markii laga yimaado dhinaca koonfureed, halkaasoo la dhigay qarax wadada dhinaceeda, kadibna waxaa halkaas marayay gaari ay saaraayeen ciidanka roondada ee magaalada ka shaqeeya. Markuu la sinaana qof baxsaday, saan malaynayno baa wuxuu u taabtay rumuud. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare inta la filayay ka yar markii loo eego qaraxa weynaantiisa. Khasaaraha qaraxa ka dhashay waxa weeye hal qof, laba qof oo midna uu yahay shacab midna yahay askartii ayaa ku dhimatay, 8 ruux oo isugu jira askar iyo dadka shacabkaana waa dhaawac fudud. Waxaan ballan qaaday inaan ka jawaabno dadkii falkaa geystay aanu soo qabanno, sidii hore kuwii hore aanu soo qabannayna aanu kusoo qaban doono. Waxaan mar labaad uga digaynaa in aysan Gaalkacyo moodin sidii hore ay wax u samayn jireen inaysan u samayn doonin, waxay u suurtageli jireen inaysan u suurtageli doonin. Waanu ka daba tegi doonaa hawshaas, dadweynuhuna sidaa ku kalsoonaadaan. Waxa kaloo iyana aanu ka warbixinaynaa shalay mataqaanaa 4:00 waxay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen qaraxyo isugu jira kuwa diyaarsan iyo kuwa hadda la rabay in la diyaariyo oo umadda lagu dhibo. Waxaan sidoo kale daba joognaa ciddii dhigtay qaraxaas meeshaas ku kaydisay, insha allahu tacaala iyagana gacanta kusoo dhigi doonaa. Kuwana awal baan horey u haynay ku lugla kiisaskaas.